kale ay ismarwaa ka taagan tahay doorashada Soomaaliya ayaa waxaynu aragtiyooda wax ka waydiinay dadka Soomaaliyeed oo ku sugan magaalada Galkacyo ee xarunta magaca waxa Cabdi Naasir ee joogay magaalada Galkacyo haddaan qiyaaso waxay doorashadu ku dhici lahayd ama ka soo laabay raanti horta markaan fiirsado waa sadbursi iyo macnaha ana amir waan ta amirun madama madaxdii oo kursiga aan loo wada banay karay wada soo wada fariisaneen ki waxaad ku dhinaa kursigu waa hal qow waa hal kursi weeyo de waa intaan oo nin de ma wada qaaso ma marka de nin walba uu rabaa wuxuu aad u ayaan waxaan xaqiiqay wafoodu ka inay Soomaan de waxaan dhilaa shacabka Soomaaliyeed wixii dan waa la sameeyo qofki macnaha maanfacayo anagana waxaan noo qabanay dalkana waxaan qabanay dadkana waxaan qabanay qofka la soo dhaweeyaan dhilaa marka aad iga weydiisay wax siyaasadda Soomaaliya siyaasadda Soomaaliya waa cakirneyd bilihii u dambeeyay iyo sanadihii u dambeeyay waxaan rajaynaynaa horta inay guul ku dhamaato siyaasadana markay dal wajahayo siyaasad caqabada waa iska timaadaa oo mushkilad badan ma leh laakiinse hadda maamul goboleedyada iyo waxaa la isku hayaa marakan ciddii ergada soo xulay lahayd awood ma ku yeelan karaan maamul goboleedyadu maadaama ay qaateen kuwii loo asteeyay aqalka sare marka maamul goboleedyada waxaa ugu baaqaynaa inay oday dhaqameedyada iyo nabadoonnada ay u daayaan hawsha siyaasadda Soomaaliya ra-iisul wasaaraha waxaa ugu baaqaynaa inuu ku wado tanaasulkii iyo uu ku waday doorashada insha Allah la qarsoomay Soomaalida wax isku noqotay dhibaato dib ayaga isku haya hadaan waxba kaama qaadi karo imaaraadna waxba kaama qaadi karo Soomaalida ayada is dhibaateenaysa ilaa waxaan ka baleynaa Soomaalida inuu qaatumada ilaa isku soo toosiyo dadnimada ilaahay inay garataa fiican in Soomaalida is dhibaateysa ma aha hor taagan oo marnaba uu shirar bashir uu ka dambeeyay u dhacay shirkana go'aan looga gaar laayay bismillaahir rahmaanir rahiim anoo ah Cabdirashiid Faarax Qoche jooga suuqa istigeen markaan fikradeeda ka hadlo isbeddelada tan dhacayo hadba barbaas ka daba imaanayaan waxa weeye runtii wixii la isku ogaado oo la daba marayo hadba wax hor la imaanayaan ba keenayso sabab u ah maxaa kalifaya in wixii la isku ogaado la hor laga dib dhaco ama sidoo ahaa aan loo qaadan la jecelis ba jira qof walba wax jecel yahay oo leeyahay waxa hadda tagtid wax kale ku daba marayo isagoo shakhsiyan ah taasaa keenaysa marka inay wax badan isbedelaan oo danta guud laga tago danta gaaran laga hormariyo waan gartay sidee aragtidaada wax looga bedeli kara magaar intaas waxa Soomaaliya hormar ku gaari kartaa Soomaaliya wax ku hormar ku gaari ka dhaagayo wan ba fuud noqoto qaf iyo cod noqoto oo tusuurna loo sameeyo hormarna loo sameeyo wax lagu isku ogyahay oo nidaam la oo isku ogyahay ay waxaan ku dhaa ka dhaqan gala horta markor waa dhawahay radio daljir waa ku dhawahay caqabada isla doorashada Soomaaliya ani waxa isleeyahay waa ragii dhaamidooga musharixiinta waayo maamul goboleedyadii iyo ra-iisul wasaaraha xaaladda gobolka soo saari waa ogeedeen maamul goboleedyada si dadaalaya waa u jeedaan marka caqabada kaliya haysta waa midooga musharixiinta iyo xoogaa isfahan siyaasadeed oo jira waxaana waa siyaasad waxaan rajaynayaa inay ku dhamaadaan si fiican laakiin saana caqabada dhankayga dhaliisha waxa u jeedinaya midooga musharixiinta waliba sidoo Cabdiraxmaan Ashkur iyo ragga mucaaradka weeye midooga ayaga u jeedinayaan shalay farmaajo ay lahaayeen waa ka socon laadahay markii ra-iisul wasaarihii loogu dhiibay maamul goboleedyadii mar kale baadana waxay fureen shucaac marka ani ahaanta fikirka waxa aaminsanahay midooga musharixiinta oo aan sidii raba in loo yeelo raba oo aan loo yeelin oo dee wixii ilaan doorasho dhextaala la rabaa tartan loo geliyo ani marka aan ahaan waxa isleeyahay midooga musharixiinta ka socota hodan sunub diini warbaahinta daljir gaalkacyo maalgelinta bangiga salaam bangiga salaam waxa uu kula diyaariyaa maalgelin waafaqsan shariicada islaamka waxa uuna bangigu ku maalgelinayaa wax kasta oo geli kara iib xalaal ah sida guryaha gawaarida badeecooyin kala duwan iyo wixii la mid ah alaabta uu bangigu ku maalgelinayo lacagaheeda waxaad iskaga bixin kartaa si tartiib tartiib ah ama bilo ah